Eritrea ayaa ciidamadeeda kala bixi doonta gobolka waqooyiga Itoobiya Tigrayga. Waxaa sidaasi maanta shaaciyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Shacabka Qaadistan ayaa timiday iyadoo Abiy Ahmed uu waajahayo cadaadis sii xoogaysanaya oo ku saabsan inuu soo gabagabeeyo dagaalka Tigrayga. Waa ciidamada labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea lagu eedeeyay inay ka geysteen xadgudubyo ay ka mid yihiin dil wadareedyo iyo kufsi. Addis Ababa iyo Asmara ayaa muddo beeninayay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigrayga, iyagoo ay ka hor imanayay cadeymo xooggan oo laga helay dadka deegaanka iyo diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah shacabka iyo militariga Itoobiya. Abiy Ahmed ayaa ugu dambeyn qirtay kaalinta Eritrea ee dagaalka kadib khudbad uu salaasadii u jeediyay baarlamaanka, wuxuuna kadib khamiistii uu duulay Asmara si uu ula kulmo kiritaliyaha dalkaasi Eritrea. Intii lagu guda jiray booqashada dowladda Eritrea ayaa waxay ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudda Itoobiya, ayuu Abiy Ahmed yiri bayaan maanta loogu baahiyay bartiisa Twitterka. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa la wareegi doona ilaalinta aagga xuduudaha laga bilaabo imaka, ayuu yiri Master Abiy Ahmed. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo ay xiriir la sameysay wakaaladda wararka FA ayaa ku jawaabay codsigii loo diray ee ku aadanaa inuu ka hadlo arrintaasi. Hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada Itoobiya dilka boqolaal shacab ah oo Tigray ah bishii Noofeembar, markaasi oo xusuuq ka dhacay magaaladaasi. Asmiin Maxamed, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.